Welcome to Face Bistro Lounge. Thank you. هاي مخايدة فيس وكنت على حافظة كلماني مقالة نيروبي مخايدة ومخايد عصب وهلكن لجهة رجلية إذا مركز سنة جبر سومالية وكم إذا جنا عصت هذا سومالي لو أي مركز هلكن كه رجلسي وحنا الله دونا غار كم إذا ضد كأي وكسو غيب جلي حرك شركة مخايدة أي ولي بسوا كلا جودة ملكية كا مخايدة فيس لغفري حافظة كلماني مقالة نيروبي أبو ويد دمبر دلال خير وروح ذو وحي قيب كتاي سو تشي ذا شيء بل شدا مركا كسو دو ويد مخايد ذا فيس بريستو أند لوب السلام عليكم مقعي قواصي روس فيصل عبد البارقب وحن يوسو دوينينا مخايد لداء في بسترو ان لاونج وكوتا لكلماني وقرب سارن يايا سنتر ما شاء الله ما انت فرحد ويني انتهاي ومدي نيروبي ودن انت نقرب استاقين تولكي اصحابتي فملكي دي لي مكالا هاري ما شاء الله وحن نلاقي هاي ميل في عن انت في عن ميل قرح قدن لقوع عويو حفلة ذلو وقبسن كرو ما أردت أروس ياشين عطول وصول بكرة واكنا كلماني إن شاء الله ويبسيط ياشين أن نرسو حليل كتين أونلاين وحوا كرد البكتين إن شاء الله وحاني لا أنا كسو دوادة بخايد عصب وكلماني كتالو السلام عليكم وحاد كسو دواتان مخايد ريستورنتيغا مخايدة أما ريستورنتيغا لغفوري حافظة كلماني في مخايدة مقعيد وفيس ومخايد عصب وحا ينور ديسي oo barnaamijkan ee galiyay dhalinyaro ka timid qurbaha siiba waddanka Mareykanka magaalada Minnesota makhaayadaas oo soo dhaweyn wanaagsan iyo service fiican leh cunto aad ka helayso oo ku raali gelinaysana leh qiimaha cuntaduna uu yahay qiimo barays aad u fiican ayaa waxaan ku soo dhaweynaynaa dhammaan dadka degan magaalada Nairobi inay ku soo dhawaadaan makhaayadaas quraacda qadada cashada وقت كستات كاليسو انتظر هذا كسور دوادة ويلكم تو ريستورانت فيس انت كلماني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان ماشان ما انت اللي قد احفري مخايد دي قوف عنايد كلماني اللي قفره او مول كده شجاع مول اللي قفري
oo ku dhagan yaaya santa dhanka bidixda kaga dhagan moolkaas ya maxayad aad u wanaagsan oo Soomaali furatay oo dadka maartay dhalinyaro qurba jooga ay furteen oo maartay aad iyo aad u wanaagsan ayaa halka laga furay magacaydana Fayis Balida Fayis ku soo dhawaada Fay khayadaas waa maxayad aad u wanaagsan oo qaabka loo hagaajiyay iyo naqshadeynta iyo nidaamka iyo mag malayn kartid qaabka ay u taalo maxayadaas inaad lagu soo dhawaadaan rabnaa inay maarta dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashu ay yimaadaan baan rabnaa inay ka soo qayb qaataan baan rabnaa meeshan maxayadaas ninkay maartaan imaanina uu soo booqo ninkii yimidna kama bixi karaba kii yimid isaga waa laga bixin laayahay kii kale maqlaana soo orod baan leenahay maxayadaas si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo naqshadeeyey cuntadeeda ma malayn kartid cunto sonkor lama aha tuub bariiskii saliidda ay dhex yaacaysay ma aha waa wax sharaf leh oo si wanaagsan loo sameeyey wax kasta waa isu dheeli tiran yahay kuwa sonkorta qaba kuwa dhiikarka qaba kuwa kasta cuntadeedii baa taalla ha u malaynin inaad odhanaysaad erkanay kan ma odhanaysid kolkii lagu yimaado caafimaadkaaga xitaa la baadhayaa waa laydiin sheegayaa wax kasta maaragtaa si wanaagsan oo sharaf leh ayaa maaragtaay u socotaa maqaayadan oo from Minnesota to Nairobi ah waxaad ku soo dhawaataan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaad leenahay dadka waxa soo dhaweynaya oo maqaayada dadka maaragtaay kamidka ah ee soo dhaweynaya waaska kumada kamida waaskii kumadood garanaysaan waas Jaafar yaa u taagan oo idin soo dhaweynaya soo dhawaadaan leenahay maqaayada si fiican oo sharaf leh oo shaqaalaheeda iyo ashqaraarkeeda iyo wanaageeda say u taal ma malayn kartid soo dhawaadaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu soo dhaawado face bistro lanjo ku taala Nairobi macaamiisheen cusub waxa ku soo dhawaan kartiin face bistro lanjo welcome to face bistro lanjo assalamu alaykum maanta maxaa waa grand opening of face bistros and lounge oo ku taasha yahya center kilamani ku soo dhaawado maqaayada ugu shidan Nairobi waaye ha ka maqnaanina hana ka moognaanino inshaallah hey welcome guys this is face bistro lounge It's the grand opening right now. It's about to be the hottest new restaurant in Nairobi. So come on through and show some love. Oo aan si rasmi ahna u furno ganacsigan adeegan quruxda badan ee gabadha walaasheen ay samaysay Face Bistro and Lounge oo ku taala xaafadan Kilimani wa ganacsi cusub oo noo soo kordhay qayb weyn ka ciyaaraya horumarka iyo dhismaha magaalada Nairobi waxay muujinaysaa guusha Soomaalidu ay gaadhay xagga ganacsiga sida magaaladan loogu soo badanayo sida awoodeena ay u soo kordheyso sida tiradeena ay u soo kordheyso marka aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya guul baan ku rajaynayaa inaad ku guuleysato ganacsigan waxaan soo dhaweynayaa martida kale ee nala socota oo ka mid yahay gudoomiyaha jabhada wadaniga ee ogadeenia chairman Abdi Maade Abdirahmaan Maade ku soo dhawo Nairobi mashallah wa farxad weyn runtii inaan maanta ka soo qayb galay furitaanka hotelkan restaurantigan si gooni anaga hadaan nahay in Soomaalidu ogaadeen yahay macna gooni inoo sameeyneysa waayo waxa weeye gabadhan awoogeed wax kamid ah halgamayaashii taariikhda dhigay Allah u naxariisto
يعني قيمة قارن أوفر يا هل يجي إني بكمدي هاي معها إن بارغب أنا هندل رجي لحد يصير هذه تاريخ ذا دقي مرك وح يعني قيمة قارن يوفر ذا لكن شرفوا إن بيت هاي وعن رجينا إن النقطه تاريخ إن النقطه نيروبي ومانتا نوضا إن أن هلكن قبله إن هوتيل كان كفران عاد بنو رجيني عدد كانوا إن هوتيل كان قيمة قارن وليها وقاذن وأنا وأقول وين ويا إن شاء الله عليكم ورحمة الله وبركاته عادي عاد بنوفر أحسنها هيك سواء غير بلكة مثلا يوسف نوعه مقال ذي سنو يقصه أنه ويا شرف قاري تاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ready? Thank you.